kulankan oo ka dhacay xarunta taliska booliska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa u dhaxeeyay talisyada laamaha amaanka madaxda gobolka kan degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuu ahaa kulan qabsoomidiisa uu ku baaqay taliyaha booliska Koonfur Galbeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loogana hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo iyo ergooyinkii xildhibaanada soo doortay ee shabaab u yeeray iyo sidii laga yeeli lahaa oo saacadihii kulanka uu socday aad loogu falanqeeyey. Odayaasha iyo salaadiinta kulanka ka qayb galay ayaa laamaha amniga ku wargeliyey inaysan soo dhinac istaagi doonin qof ergooyinka ka mid ah ee shabaab baaqooda jiibay haddana dib ugu soo laabtay magaalada haddii la xiro, iyadoona taliska booliiska sheegay in tiro ergooyinka ka mid ah ee soo laabtay saldhigyada Baydhabo ku xiran yihiin iminka. Malaaq Deero Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib saxaafadda u sheegay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay iyo go'aanada ay soo saareen. Oo Al-Shabaaban weerarada ama hayn lankalan weerarada dowladnimada oo deegaanadan ku dhisan aaminsanayna meel kale aaminsan inay markii oo meelaha kooyan inay meel kalena ku kalluumaysadaan intana markaasi u karoogaansa oo nabadgelyo ah inay suurgalan hayna laysla fahmi maba rajeeyana in kuwaasadaan hay-adaha amniga in arrintaasi tallaabo muhiim ah ku qaadaan lan kasta oonayo dowladnimada ka horjeeda nooc kasta naqday Al-Shabaab naqday shaqsi kale oonayo arqaladeeyo naqday in go'aan isku mid ee la kowada qaaday odayaalka dhaqanka oo kanki yaro nabadoonka iyo onay kanku wiino malaaga ugaaska qofna inshaal maqnayn iyo hay-adaha amniga dhammaantiyo iyo haskulu qayb galni arrintaasi saakamay ninka dhammaatay guul iyo gobonimo iyo afgarasho eed aan bilaaranka ninka dhammaatay. Jeneraalka u sareeya booliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in qof kasta oo ergada ka mid ah ee shabaab u tagay xabsiga dhigayaan go'aanna laga qaadan doono sida laga yeelayo, isagoona intaasi raaciyey in kuwii ugu horreeyey ee soo laabtay oo ergadaasi ka mid ah saldhigga magaalada Baydhabo iminka ay ku xidhan yihiin. Galbeed laga doortay ergooyinkii iyo waxay u yeereen shabaab oo ay leeyihiin cimaada ayagoo danaynaya inay yacni qaab kale ku dhacaan ummadda. Maxaa ka mid ah dadka lama ujeeday maarta meesha ka ifinayaan waa la idin cafinayaa ay leeyihiin, waxba ma cafinayaan, waxna ma cafin karaan. Waxay wataan inay dhaqaale ka gurtaan dadka si ay dhaqaale u helaan inay lacag ka qaataan. Haddii kale ay ka qaadaan qori askariga ay qorteen ay u la'yihiin micnaha inay qoriga ka qaadaan. Nin walba yidhaha hal qori iyo booshkiisa kan berina asiga lagu dilo macna raayiga ay wataan waa kaas. Waan dareemi karnaa waana garanaynaa arrinka iyaga ah dadka ogolaadee dadna waa diideen, waa loo yeeray hoydiin wasaydeen waa diideen, dadna waa ogolaadeen oo waa tageen. Kuwii ogolaaday waa shabaab, shabaab oo gacan saar la leeyahay xitaa ma aha, waa shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid a oo dowladda gacanta ku haysa oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaan, shabaab baa tahay, magaalada Baydhabo ku soo noqon maysid. Dhowaan markii Al-Shabaab ay soo saareen baaq ay ugu yeereen ergooyinkii xildhibaanada federaalka soo doortay ayaa qaar ka mid ah ergooyinka waxay aadeen dhanka shabaab, taas oo keentay in talisyada laamaha amniga Koonfur Galbeed warkan ay soo saaraan. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.